xanuun marka aad weydo qof aad si dhab ah u jeceshahay. Waxaana ka sii xanuun badan marka aad ku weydo qaladkaaga. Isra, ayaa intee sabbixin ii sheegtay inaad adiga ku riheshay? Intee aadabaa? Nasra soo laabatay. Waaw. Qof kale ma yeelatay maxna? Oo hadda qof kale yeeshtan. Qofka intaas waqti ku soo qasaariyay hadduu cidna iga dhaqaaqay. Maxay ii diidinayaan yeesht qof kale? Ninkii bay waqti jeclahay. Okay, bye bye. Taro meelaha aan kala xiriiri jiray kaliya ma ay blog iga saartay, mise qalbigeedana sidoo kale.